wararkan ka imanaya magaalada Boorame ayaa waxa ay sheegayaan in 250 tan oo daqiiq dhacday ah lagu qabtay magaalada Boorame duleedkeeda, iyada oo arrintani ay tahay markii afraad ee la qabto cunno waqtigeedii uu dhacay. Nuux Kadiye ayaa Boorame ka soo diray. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa maanta lagu gubay 250 tan oo bur ah ama daqiiq ah, kuwaas oo waqtigoogu dhacay isla markaana lagu soo ururiyey goobaha ganacsiga ee ku yaalla gudaha magaalada Boorama ee baqaarada loo yaqaano. Daqiiqdani waqtigeegu dhacay ayaa waxa ay saarnaayeen gawaarida waaweyn ee xamuulka qaada, kuwaas oo lagu soo gumayey meel duleedka ka ah gudaha magaalada Boorama. Kadib markii daqiiqda halkaasi lagu gubay, ayaa waxa warbaahinta halkaasi kula hadlay guddoomaha hay'adda tayeynta iyo dhowrista ee gobolka Awdal, Cumar Axmed Cadaawe, kaas oo ka warbixiyey daqiiqdani maanta ay ku gubayaan magaalada Boorama. Waxaana uu sheegay in markii afraad ee ay cunnooyin dhacay ay ku gubeen gudaha magaalada Boorama. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa waxa weeye, bishan waa markii afraad ee gubno, bisha lixdeedii, tobankeedii, sideed tobankii iyo maanta bisha 22 tahay, halka intaasoon ku gubnay 250 tan. Haddii aan tafaasiil ka bixiyo, alaabtaan gubnay waxay isugu jiraan daqiiq, daawada dadka, xoolaha, saliidda madaxa, sharaabiyo, xanjooyin oo kale. Marka haddii allena waxaan ku tala jiraa oon dardargelintan u wadnaa sanadkii oo gabagabaa inaan wixii dhacay sanadka inaan gabagabaynaan rabnaa. Waxaa kaloo aan ku tala jiraa haddii allena inaan u baxno degmooyinka kale gobolka Awdal sida tuulooyinka Dila, Boon, Qunjeed, iyagana waxaan ku tala jiraa dhowaan haddii allena inaan tagno. Marka halkan waxaan ka hadalay 100 jeer oo horaan ka bixinay iyaan ganacsada ka wargelinay inay alaabada dhacday aanay daadin. Markay dhacday soo diiwaangeliyaan bartooda ay ku hayaan goobtan waxaa ku nool. Oon horeba u sheegay dadka meesha joogad arkisaan oon alaabtu ka dhicin waxba kama dhacaan, waxla wax dhacay u qaataan. Markaa dhibaatay ku keenaysaa markaa ay dhacdo waa inaad goobihiina ku haysaan. Kadib aad hay-adda dhowrista tayada la soo ceshaan aan qaadno halka sidaa imika taasto kale aan u burburinno, aan heeraha uga taagnaa aan uga burburino. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa ku nool magaalada Boorama inay wax nala qabtaan, gacan naga siiyaan, wixii ay fahmi waayaan ee waqtigi ay ka shikaan inay nala soo xidhaan. Isku soo wada duubo waa markii afraad ee cunnooyin waqtigoogu dhacay oo ay burka ama daqiiqdu ka mid tahay lagu gubo gudaha magaalada Boorama. Hase yeeshee waxa suurtagal ah in cunnooyin waqtigoogu dhacay ay yaallaan baqaarada kala duwan ee ku yaalla magaalada Boorama. Waa Nuux Kadiye, Somali Cable TV, magaalada Boorama.